wasiirka wasaaradda howlaha guud guryeynta iyo dhulka Soomaaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo maanta soo gaaray magaalada Gabeley ayaa kulan la yeeshay maamulka gobolka, isla markaasna waxau maamulka kala hadlay wasiirku sidii dhulkii nashqadaynta lagu sameeyey ee magaalada Gabeley hareeraheeda looga jari lahaa dhulkii danta guud ee yeelanaysay dowladdu. Waxaana halkaasi uga horreyn ka hadlay wasiirka howlaha guud guryeynta iyo dhulka Cabdirashiid Ducaale Qambi, waxaana uu yidhi master plan kaasoo magaalada koonaheeda dhinac kasta hal kilomitir ka sheeya jaha kasta oo loo kaco halaa kilomitir in dhulkii danta ee wareega ah in laga gooyo dantii guud. Taas aanu ka codsanayna dadweynaha Gabeley sidii horeba noogala shaqeeyaan inay noogala shaqeeyaan. Wixii laga bilaabo wiigan aan ku jirana hawshii la socodsiin doono dadweynaha beeraha leh ee dhulkaa la qorsheeyey dhulkoodu ku dhex jiro, waxaanu ka codsanaynaa inuu qof walba beertiisa ama dhulka uu ku leeyahay Gabeley inta master plan-ku maray inay u diyaar garoobaan inay kala qayb qaataan injineerada wasaaradda howlaha guud wixii ku saabsan bacadlaha Gabeley in lagala xiriirayo dowladda hoose ee degmada Gabeley oo aanu ku wareejinay maamulkeeda. Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka soo kala dambeeyey barasaabka gobolka Gabeley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, mayorka magaalada Gabeley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxayna yidhaahdeen iyo gobolkii ay iskaashanayaan kolle aniga shaqsiyan waxay iga saaran ka gudoomiye ahaan mas-uuliyad weyn oo marka town plan-ka la sameeyo danta guud la jaro iyo wasaaraddii ay jaraan danta guud ee gobolka mas-uuliyadeedu dusha waxay ka saarantahay waa gudoomiyaha gobolka, waana xil culus in loo ilaaliyo ummadda. Oo waxaan dhibay inagoo iswada jira aynu ulaashanno sidii aynu u ilaalinahayn ummadda oo ay u caddaan lahayd. Master plan-ka magaalada Gabeley loo sameynayey runtii master plan muddo soo qaatay buu ahaa, fulintiisana aanu annaga iyo wasaaraduba si wada jira runtii isaga kaashanay. Waxa iyadana aan u wada joognaa wejigii labaad oo noqon doona beerihii la qorsheeyey in la soo diiwaangeliyo dantii guud ee sharcigu ku waajibiyey ay dowladdu lahay. Runtii muhiim u ah dowladda iyo dadkaba, runtii saacad wasiir anagu saan horeba idinla shaqeynay, waxaanu aaminsanahay inuu qaranku isku dowlad u yahay iyo degmada iyo wasaaraddu isla qaataan, annaguna kulli gacmihii fulinaya baa noo diyaar baan u nahay wixii hawlahe nagaga soo aadan inaanu qabanno, waana waajibna saaran annagaaba dan guud ka samaysan oo shaqadan qabanna waa dan guuda mid gaara ma aha. Guulid Cali Ibrahim Alkacse, Sab TV, Gabeley. Oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 2 tayo waa telesom.